maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenna wargeysyada ugu wacansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnaa dabcan bilaabashada Bruno Fernandes iyo noloshiisa Premier League, kulankii Man United barbardhac Everton iyo la galeen Wolves, iyo waxyaabaha laga qoray. Ciyaaryahankan Boortaqiiska United ugu fadhiya 47 milyan oo bond kooxdiisa wuxuu ka caawin waayay kulankii koowaad Old Trafford ku ciyaaray naadiga Wolves inay ka badiyaan, wuxuuna kulankan ku soo ilaaday barbardhac Everton. Ciyaartaana ahayd dabcan mid aan fursado badan lahayn. Ciyaaryahanka United ugu firfircoonaa wuxuu ahaa Bruno Fernandes, kaasi oo dabcan laba darbo uu riday uu ka badbaadiyay goolaha isku dalka Rui Patricio. Sidoo kale ciyaaryahankan darbooyin kale ayuu riday waxaa la siiyay calaamad digniinta. Sida guudna waxaa ka muuqata Bruno inuusan ahayn ciyaaryahan United ku cusub oo si fiican ula qabsaday. Sidoo kale ciyaarta markii la fiiriyay kooxda Man United bandhiga ay sameeyeen wuxuu ahaa mid isku dhafa. Markii loo fiiriyay dhammaadkii ciyaarta, inuu gool dhalin rabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Dalot oo beddel ku soo galay kadib markii uu madax la helay cross uu soo tuuray Aaron Wan-Bissaka. Dhanka kooxda Wolves ayagana waxay sameeyeen isku dayo kala duwan, laakiin ciyaartan sida guud labadan kooxoodba shabaqa way gaari waayeen. Markii la fiiriyay kooxda Nuno Espirito Santo hogaamiye, haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay naadigan waxay gaareen tan iyo markii 27 December dhammaadkii sanadka hore kooxda Man City ay ka badiyeen. Waxaana haatan u arkaa kooxda Wolves 13 kulan sidii ay dabcan kaga mid noqon lahayd kooxaha xilciyareedka dambe ciyaari doona tartamada Yurub. Markii la fiiriyay kooxaha Wolves United waxay ka sameeyeen labadan kooxood inay min lix dhibcood u jiraan kaalinta afraad ee kooxda Chelsea ku jirto, waxaana ka sara martay kooxda Sheffield United oo dabcan haatan gashay kaalinta shanaad oo dabcan 36 dhibcood leh ama hal dhibcood ka sara martay kooxaha United iyo Wolves. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan filan waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay muhiimka ah, dhacdooyinka waxaan soo qaadan karnaa in gudaha garoonka Old Trafford xalal lagu xuso dabcan dhibaatadii burburkii musiibadii ku dhacday kooxda Manchester United. Diyaaraddii ay la socday magaalada Munich ku burburtay 62 sano ka hor, iyadoo dabcan diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen 23 qofood ehel u ahayeen kooxda Man United oo 8 ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ahayeen. Sidaa darteed, musiibadii Munich ka dhacday kooxda Man United xalal si gaar ah ay u xuseen. Sidoo kale, waxyaabaha la noqdeen kara waxaa ka mid ah dabcan in garoonka aysan ka dhicin wax mudaharaada, waxaa la islahay dabcan taageerayaasha United waxay sameyn doonaan inay la imaan doonaan boorar iyo buuq ku aadan maamulka kooxda Batamad inay ka dhigan doonaan. Way jirto taageerayaal yar ama number yar oo daqadii 68 isku day inay sameeyaan dabcan buuq, laakiin tiro badan ma aysan ahayn, cid dareentana ma jirin. Waxaana muuqata abaabulkii la wadaa tadabaadadii ugu dambeysay in kooxda lagu mudaharaado gabi ahaanba meesha inuu ka baxay, laakiin walaaca xala jira wuxuu ahaa Edward Wood ma uusan imaan ciyaarta, mana uusan daawan mas-uulkan. Wuxuu islahay dabcan malaha waa lagu orin doonaa ama adiga Batamad laga dhigan doonaa. Halka taageerayaasha Wolves ee gudaha garoonka Old Trafford ku sugnayn ay ku heeseen kaliya waxaa jira hal Edward Wood oo ay rabeen taageerayaasha Man United inay ku kacyaan, laakiin taageerayaasha United sida guudmaba aysan u jawaabin. Haddii aan filin waxyaabaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay, waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Manchester United 3 kulan oo isku xigta Premier League aan gool dhalin waxaa ugu dambeysay October 2016. Sidoo kale, kooxda Man United 2 kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda Old Trafford joogan shabaqa aanan gaarin waxaa ugu dambeysay kulan Premier League ee Maars 2014. Sidoo kale, kooxda Wolves waxay noqdeen naadigii ugu horeysay muddo 6 sano oo dabcan 2 kulan Premier League la ciyaaray hal xilli ciyaareed, waxaa loo yaqaan home away shabaqa ka ilaashteen kooxda Man United. United waxaa ugu dambeysay sidaas ay ku dhacday kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedka 2013-2014 2 kulan la ciyaareen naadiga Blues shabaqa waxay ka difaacday Manchester United. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves 12 kulan ugu dambeysay Manchester soo booqdeen wax guul ma aysan ku gaarin, 9 kulan laga badiyay iyo 3 kulan barbardhac ku galeen. Markii ugu dambeysay Old Trafford ku badiyeen waxay Febraayo 1980. Sidoo kale, markii la fiiriyay ciyaartan, ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo guud ahaan wuxuu sameeyay 5 darbo ayuu riday, 3 darbo ka mid ah goosha ku aadiyay. Sidoo kale, ciyaaryahankan wuxuu waa laacib ugu baaska badan kooxda Manchester United, asigoo sameeyay 88 baas oo guul ku dhahan. Sidoo kale, kulankan waxaa laga diiwaangeliyay labada kooxood gudaha garoonka inay soo galiyeen 8 ciyaaryahan oo Boortaqiis ah, waxayna noqdeen Boortaqiiska dabcan taariikh ahaan dalka 3-aad ee ciyaartoyda ugu badan kulan Premier League garoonka soo muuqdaan. Kaliya waxaa ka badan dabcan Faransiiska iyo Spain, waa markii meel iska dhigo UK ama Great Britain. Ciyaartoyda ugu badan ee ajaanib ee gudaha garoonka hal mar ka soo wada muuqdaan laba kooxood u kala ciyaareen waa Faransiis, Spain iyo Boortaqiis. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa ka mid kooxda Paris Saint-Germain hogaamiyaashooda Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Neymar Jr si weyn ayay u xanaaqeen, inkastoo kooxda Paris Saint-Germain 5 gool ibari xalay kaga badiyeen kooxda Montpellier kulan ka tirsanaa French League 1 oo dabcan Mbappe uu ka mid ah ciyaartoyda shabaqa gaareen. Salamada Sarabi, Di Maria, Courtois ayagana shabaqa ayay gaareen, laakiin waxaa dhacday kooxda Paris Saint-Germain hogaanka French League 1 ku qabteen 13 dhibcood. In dabcan labada xiddig ee kooxda ugu muhiimsan ay xanaaqeen markii la fiiriyay, Kylian Mbappe wuxuu ka xanaaqay xalay markii la bedelay oo bedel lagu sameeyay, macna Thomas Tuchel ciyaaryahankan ciyaarta ayuu ka saaray wuxuuna soo galiyay Mauro Icardi, laakiin Mbappe si weyn ayuu xanaaqay. Xitaa macallinkiisa la hadlay, hadalka macallinkiisa uu qaadan waayay, wuxuuna sameeyay dagaal iyo buuq iyo rabsho oo aan loo dulqaadan karin. Macna Thomas Tuchelna wuxuu sheegay arrinkaas inuusan jeclaysanin, waxna uu ka qaban doono. Dhinaca kale, Neymar Jr kooxdiisa muusan ku xanaaqin, laakiin garsoorka ku xanaaqay kadib markii ay dhacday qaybtoodu ciyaartu gabagabo ku dhow in dabcan dhaawac loo geystay ciyaaryahankan oo
jallaaf adag lagu sameeyay kadibna ay qaadatay daqiiqado inuu kasoo kabto dhaawacan markii ciyaarta ay soo ilaatay qaybta hore Neymar wuxuu ku xanaaqay garsoorka afraad asigoo dabcan furka ku tuurtay ilaa la qabqabtay Neymar waxaana u badantay Neymar guddiga dishabilinka French League One inay ganaaxi doonaan daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan la wadaagna BBC da beejkeeda gaarka ah ciwaanada xanta ay qoreyso qodobka koowaad markii aan fariin ciyaarahan William wuxuu ku dhawayay kubirtaanka kooxda Barcelona sodon iyo jirka markuu xil ciyaareedkan soo ilaa Chelsea ma salaamayn doona maadaama qandaraaskii soo ilaan doona sida marka ay soo daabacday dhinaca kale tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waxaa la sheegay Mesut Ozil sodon iyo jir inuu ka hor istaag ama ka balo galay qorshe Ozil uu ku aadi lahaa qadar bishii Janaayo ee kasoo gudubnay sida shabakada 90 minute ay qoreyso dhinaca kale tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu digniin culus u diray kooxda Barcelona wuxuuna u sheegay inaysan u soo dhawaan karin ciyaaryahanka Sir Jelson oo 22 jir ah wuxuu sheegay xitaa xagaagan nagu soo fool inaan laga iibin doono ciyaaryahankan sida star ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxay wadaa qorshe xoogan oo ay doonaysaa inay kusoo qaadato qaaliddu Koulibaly 22 jir ina kooxda Man United daafacan kusoo qaadan doona 90 milyan oo bon sida star ay daabacay sidoo kale Man United oo doonaysa awooddeeda sare inay u qaado xagaaga nagu soo fool waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto James Maddison oo ciyaara kooxda Leicester 22 jir ah iyo Jadon Sancho oo ciyaara kooxda Borussia Dortmund 19 jir ah sida standard ay soo daabacday laakiin Manchester United sahal kuma qaadan doonto Jadon Sancho sababtoo ah kooxda Chelsea qalqaal adag ugu jirto sida san ay soo daabacayso dhinaca kale kooxda Manchester Manchester United waxay ku guuldareysteen gacanta inay ku dhigan Edison Cavani oo 22 jir ah maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub maadaama ciyaarankan go'aankiisa kaliya uu ahaa inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid sida shabakada Mirror ay soo daabacday dhinaca kale kubad sameeyaha Japaniiska kooxda Liverpool oo ciyaarta Takuma Minamino oo 22 jir wuxuu ka dhawaajiyay kooxaha badan Premier League inay soo dalbadeen iyo qaar ka mid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka laakiin asiga shakhsi ahaan uu doortay kooxda Liverpool sida star ay soo daabacayso dhinaca kale waxaa la ogaaday kooxda Arsenal dabcan kaliya in laga rabo inay bixiyaan 8 milyan oo pound sida amaad ciyaartoyda ku soo qaadatay kale ee dabcan Pablo Mari oo 22 jir kasoo qaateen kooxda Flamengo iyo sidoo kale Cedric Suarez 22 jir kasoo qaateen Southampton labadan ciyaar heshiisada amaahda dabcan markay ka dhigayaan joogto xagaaga nagu soo fool Arsenal kaliya waxay bixinaan 8 milyan oo pound sida star ay soo daabacayso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea waxay iska diiday Dayland Dyke maalinkii ugu dambeeyay suuq inay qaataan ninka lagu magacaabo Solomon Rondon weeraryahankii hore Newcastle United sodon jirkan haatan wuxuu ciyaaraa kooxda Dayland Yavanga sida dabcan The Sun iyo Telegraph ay soo daabaceen dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man United marna ma aysan ka qusan qaabkii ay ku hilayeen wiilka 17 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham oo u ciyaaray kooxda Birmingham City kadib markii dabcan Dayland Dyke laga diiday 20 milyan pound sida Independent ay soo daabacayso sidoo kale weeraryahanka Nigerianka Odin Ighalo oo kooxda Man United doortay wuxuu sheegay dabcan la yaab inay ku noqotay Dayland Dyke kooxda Man United inuu ku soo biiray kadib markii maalmo kooban uu la soo xiray ninka lagu magacaabo Edward Wood sodon jirkan wuxuu sheegay la yaab inay ku noqotay qaabku garoonka Old Trafford ku imaaday sida Daily Mail ay soo daabacday dhinaca kale daaficii hore kooxda Man United Gary Neville haligan wuxuu weerar ku qaaday maamulka Man United wuxuu yiraahday siyaasadooda mid ugu liidato marba haddii idin Ighalo ay suuq ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan bal markaan tagno gudaha talyaaniga ciwaanada ka jira haddii aan fiirno jaraa'idka talyaaniga ugu caansan waxaan soo qabanayna Corriere del Sportivo waxay leeyihiin dabcan loolanka iskuwadataa uu bilaaban doonaa Juventus maanta xilliga qadada waxay la ciyaar doonaa kooxda Fiorentina kulan soo gali doona labada iyo barda hornimo xilliga geeska Afrika Cali Murushi Sarri wuxuu soo dhaweyn doonaa kooxda Viola ninkan wuxuu u baaqay ciyaartoydiisa inay ka jawaab celiyaan guuldaradii Napoli dhanka kale macallin Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan caawa 14:45 habeenimo xilliga geeska Afrika waxay la ciyaar doonaan Udinese kulankan waxaa la rajeynayaa Christian Eriksen shaxda kooxda inuu kasoo muuqan doono si uu dabcan kooxdiisa u caawiyo dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Lazio oo hoggaaminaya Simone Inzaghi ayagana waxay la ciyaar doonaan naadiga Isbaan macallinkan wuxuu ku booriyay ciyaartoydiisa kulankan ahmiyad gaarna siiyaan maadaama garoonkooda Stadio Olimpico ay ku ciyaari doonaan ciyaartan soo gali doonta 5 galabnimo xilliga geeska Afrika sidoo kale sheekooyinka talyaaniga qoraan waxaa ka mid ah kooxda Roma dharbaaxa xoogan ku dhacday xalay waxaana 4-2 kaga badisay kooxda Sassuolo Bologna waxay ka farxiyeen ayagana macallinkooda kadib markii 2-2 ay kaga badiyeen kooxda Brescia sidoo kale Corriere dello Sportivo waxay soo qaadanay wiilka mucjisada lagu magacaabo Haaland waxay leeyihiin kan waa goal machine 19 jirkan haatan waxa uu diiwaan gashan 20 daqiiqo kasta gool ayuu dhaliyaa maadaama saddexda kulan ugu horeeyay uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund 7 gool uu ku dhaliyay bal markaana Fenerbahce Sportivo ciwaanada ay sameeyaan waxay leeyihiin Federico Chiesa oo ka hortagi doona kooxda mustaqbalka uu ku biiri doono waxay leeyihiin kulanka dhexmara Juventus iyo Fiorentina wuxuu qaas u yahay dahabiga Chiesa oo lagu wada xagaaga nagu soo falay Juventus inay ku qaataan 70 milyan oo euro sayixiisana ku garacan Inter Milan darta wargeyska waxay leeyihiin maamulka Juve wiilkan qiimeyn gaar ay ku sameyn doonaan kulankan xiisaha badan dhinaca kale Murushi Sarri wuxuu leeyahay taageerayaasha Juventus ina dhalil xoogan noo soo jeedeen waa aqbalayna waxaana dabcan kaga jawaab celin doonaa gudaha garoonka waxaan rabaa iyo ka dhawaajiyay taageerayaasha dib inaan u farxiyo sidoo kale kulankan Sarri wuxuu sheegay dabcan Aaron Ramsey nambarka 10aad inuu ciyaari doono halka Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala iskaashan doonaan wararka tooska markii aan fiirnay ciwaanada kala tuuti sportiva sameeyna waxa kamid ah in dabcan Antonio Conte la weydiiyay loolanka Murushi Sarri uu kala kulmay Antonio Conte wuxuu yiraahday aniga Sarri loolan ma igala dhaxeeyo ee dabcan waxaan kaliya dadaal ugu jiraa kooxda Inter Milan inaan horyaalka u qaado waxaana diirada Sarri ay ku dhawaajiyay sidii aan dabcan kulan
kulan walba u badin lahan ee Murushi Sari ee macalinka loo kuma mashquulsani ayuu Anthony Coin ka dhawaaji in akala tuuti sportive waxa la Ibrahim Fishaka weena la gelinna maanta inuu caawin karo kulanka Milan ee ciyaar doona sadarta waxa la salatan waxaanu sanyahay ama hargab ama duray ayaa hayo waxaana u badantay kulanka Milan ay soo dhaweeyaan Verona inuu ka qayb qaadan wa ciyaartan San Siro ka dhacayso sidoo kale waxay soo qaateen kooxda Roma wajigabihii ku dhacay ayadoo dabcan xalay 4-2 ay kooxda soo wala kaga badiyay wadiyasha qiimaha badan bal markaana tagno gudaha Spain ciwaanada ka jira markii aan farna majalada marka waxay cover ka siiyeen guushii Real Madrid ay helaan dabcan ciyaartii hal gool ay warkaga badiyeen kooxda Atletico Madrid kulankii Madrid derby ahay waxay leen hoggaamiyasha horyaalka Spain oo dabcan dibcaha si badsadeen haatan 6 dibcood ee Barcelona ka sarreeyaan kooxda Zidane looma dhawaan karo waxay leen bedelada Zidane uu sameeyay kulankan wax weyn ay ka bedeleen gaar ahaan Vinicius Junior markii la keenay iyo dabcan goolkii muhiimka Karim Benzema ciyaartan ku soo gabagabeeyay sidoo kale waxay leen kooxda Barcelona Kiki City macallinkeed waxa saaran culays xoogan sababtoo wuxuu wajihi doonaa kooxda Levante asigoo haatan 6 dibcood hoggaanka looga hayo kulanka caawa dabcan 11 ka habeenimo xilliga geeska Afrika soo gali doona aan firna majalada SAGAN waxay cover ka siiyeen kooxda Real Madrid ee guushii ay gaartay waxay leen Zidane kooxdiisa lama dhawaan karo Madrid derby gool muhiim ayay gaareen waxay leen ciyaarta waxa ka dhacday French style oo dabcan waxay ula jeedaan kubad oo caawinaad ka geystay Ferland Mendy waxa gool u bedelay Karim Benzema waxay leen haatan kooxda Atletico Madrid xalka ayaa ku xunto kale madaxweena kooxda Atletico Madrid mas'uulka ugu magacaabay Enrique Casero wuxuu dabcan dhalin xoogan u soo jeediyay Cavani wakiiladiisa iyo kooxda Paris Saint-Germain oo sheegay inay sabab u ahayn weeraryahankan awood badan inuu iimaan waayo garoonka Wanda Metropolitan Stadium bishii Janaayo intuu suuq furnaay waxay kale ay is qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona ay leeyihiin Barca culaysan caadi ahna saaran sababtoo ah haatan hoggaanka 6 dibcood waxa kaga heysa kooxda Real Madrid waxaana waajib ku ah inay kooxda Levante ka badiyaan bal Mundo Deportivo ayagan aan fiirino waxay leeyihiin Mundo Deportivo guuleysta ama horyaalka qoosta dabcan waxay ula jeedaan Barcelona heestaan oo dabcan hadii kulanka la ciyaaran Levante caawa ay guuleysan waayeen waxay ka dhigantay dabcan hoggaanka farqi inuu ku dheeraan doono Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona suuq uu ka soo xirmay weeraryahan ma aysan qaadan waxaa laga rabaa ay leeyihiin kooxda inay u soo jeestaan gudaha garoonka natiijo fiican ay ku helaan Levante ay ka badiyaan hoggaankana 3 dibcood ay ka dhigaan hadii kale waxay leeyihiin xaalku uu ku sii xumaan doono sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen macalin kooxda Barcelona Kiki Setien oo ay leeyihiin tijaabo culus ah hortaalo hadii dabcan kulanka Levante caawa ismaareeyo kadib waxay leeyihiin kulamo adag sugayaan laba kulan oo adag ku soo foola waxayna kala yihiin Atletico Bilbao iyo Real Betis sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid laakiin Madrid weerar ay ku qaadeen wargeyska maadaama gobol Catalan ka soo baxaan waxay dhaheen marka leeyahay kooxda Real Madrid aalada faar caawisay oo faar ayaa u heelisay waxay leeyeen hadii Santiago Bernabeu la joogo faar wayba ka cabsataa kooxdan oo waxay soo qaateen dabcan qaladkii Casemiro ku galay Alvaro Morata asigoo xeerada ganaaxa ku jiro waxay ahayd leeyeen wargeyska gol kulaad in loo dhigo kooxda Atletico Madrid laakiin waa laga diiday leeyeen goolkii qaybta labaad la Karim Benzema ayaa Real Madrid guusha ku qaateen daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysi rubu ugu caansan ciwaanada ay sameeyaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasan ku soo idlanana fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.